wasiirka wasaaradda hawlaha guud dulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Haaji Ducaale Qambi oo maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxa uu maanta kulan xarunta maamulka gobolka Sanaag ee degmada Ceeri Gaabo kula qaatay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceeri Gaabo waxana kulankaasi intii uu socday ay kaga wada hadleen hawlaha ay wasaaradda hawlaha guud ka wado gobolka ee la xiriira tirakoobka hantida dawladda ee gobolka Sanaag waxana ugu horeynba ka warbixiyay sida ay u socdaan hawlaha lagu tirakoobayo hantida dawladda ee gobolka Sanaag mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda hawlaha guud dulka iyo guriyeynta Soomaaliland taas waxaan ku kala jirnaa oo hawshii diiwaangelinta hantida magurtada ah aynu soo bilownay 2 September Ceeri Gaabo kaliya 204 meelaha hadda nooga suurtagalay nagamaan ka baxnay meedban tagnay oo dhowr tuulan sii marnay mid kasta wixii ku yaala hantida dawladda waa sii diiwaangelinay ilaa xiis gudma biyacas daryaale yufle ayaan gruub ku soo marnay gruub kalena halkan bay ka baxeen waxay tageen alla artaa aan ku idhaahdaa fiqi fuliye damala xagare intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyaguna dhankooda ka warbixiyey baahiyaha ka dhiman degmada Ceeri Gaabo ee la xidhiidha howlaha wasaaraddaasi sidaa la idiin sheegay tiimkani muddadaasi nala joogay hawl loo baahnaa oo qaranku leeyahay ayay daadiinayeen annaguna ku soo dhaweynay waxaanu qaban karnana diyaar baanu nahay maantana waxaa noo yimid wasiirkii oo soconayay waftigu wato runtii aad baan ugu faraxsannahay saatir wasiir annaga dhabsayadu toban balaaninkii magaalada ayaanu kaa doonaynaa insha allahu si fiican baynu uga ballamaynaa aada iyo aada baa baahi noogu haysaa dhulkii markii dalku burburay meel baa la xeertay oo si qaab daran baa loo degay arrintaasi waxay u baahan tahay in wax laga qabto waana mustaqbalka magaalada magaalada waa caasimadii gobolka arrintaa wasiir waxaanu codsanaynaa inaad waxna kala qaban doonto runtii kormeerkaaga wasiir baahi badan baanu qabnay waayo gobolkaygu toban balloonba ma leh iska habka baanuno weli waxaad moodaa inaanu anagu 93ga marayno halka dadka ku tuutoosanay dhiin ka marayo saas waa taa hantida maguuraankii aada bay ugu badnayd gobolkan siiba wasaaradda ganacsiga oo beeyadii baa jirtay oo wakaalada badan baa meesha noolu jiray guryahoodii waa qaar balisteen iyo qaar iska dumayo aada bay u dayacan yihiin suntii nimankii injineerada soo dirtay si wanaagsan bay uga hawlgaleen marka horena niman halkan sii jooga xafiiska way u diiwaan gashanayeen intooda badan taa weli tuutoosanaydiina waynu maraynaa iminka saddex wasaaradoo la isku daray ganacsigii iyo warshadihii iyo dalxiiskii xafiis ma leh voucherka marka lagu keeno dadkan aad saxaysa meel ay meel jooga war halkay ku kulantaan suuqaan iska helaa bay ku leeyihin xitaa meel ay mushaharka ku kala qaataan ma leh wasaaradda awqaaftaa la mid ah tii boostaa la mid ah toddoba wasaaradoo qura ayaa xafiisya functional ay ku shaqeeyaan ku leh qaar maqsinayaro halkan oo ayaanu dee siisiinay marka bal sidii dee wasaarad waliba ay u dhisan lahayd amba xafiisyadii hore dunsanaa amba imakaba qaar cusub u dhisan lahaydna inaa ka hawl gashaano bal dhismahana xitaa waxaanu war wasiiradiiyow dee guryo kareeya shaqaalihiina gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi wasiirka wasaaradda hawlaha guud dulka iyo guriyeynta Soomaaliland oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu ku yimi magaalada Ceeri Gaabo isagoona ka ballan qaaday maayirka degmada Ceeri Gaabo inuu wax kala qaban doono arrimaha uu ka dhawaajiyey baan aada ugu mahadnaqayaa waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo gobonimada leh ee ay gobolka u howlgeliyeen in lala shaqeeyo injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda iyo inay siiyeen hoy ay galaan oo ay ku soo hoydaan aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa halkan hawsha ka socota ee gobolka Sanaag ka socota badi iminka hawsheedii waa la qabtay waxaa ka dhiman degmooyin xagga bariga ah iyo degmooyin xagga galbeedka ah baa dhiman laakiin Ceeri Gaabo badideedii hawsheedii waa la fuliyey halkan waxaan ka ballan qaadayaa oo aan meeyarka u sheegayaa iyo barasaabkaba in sanadkan haddii ilaahay ilaaha bajarka wasaaradda aanu gelinino
إن مشروع وين أو ماستر بلانا أرجعه أنو سمعينه وأنو هدا آخر ثم بلاد إمك كهاري سنة كأنو بربر قرينه كتبنا أنو برشت كي قلينه وأنكو بلغ هذا يا إن شاء الله بإذن الله الكريم أول لو أنو قرش سنيد جودهان وحنو مهدنا غيا ددوينا هرير سناك وحنو مهدنا غيا ددوينا هرير أرجعه وحنو كأصلا إننا نو كاليان هوش هذا وحي كديبن عبد الرحمن أحمد السريستار تي في مجلة عرقبة.